borshay sanaa ki deerni meelan jarta bay 20 km oo leeraw ma guurta reer maalan nimkiina bidid ka meela may la raayin iyo qoomalay islaagna ninshay dadka ka dhibaateen ilaahay noo guulay way ba gacanta ka dhignay may la raayis kan isiin baraga haytan mid yeen tiyala may la raayis hubje yusuf ha qabane oo may la raayil khariji may la raayis keen mahabiska weedna mahabisaan weedna suun may la raay ilaahay noo guulay falilahi alhamdulillah waa sheegana shacabkan konool deegaanadan may la raayis saydelo waa in sheegaa tan in la shaqeeyaa shacabkan in la shaqeeyay ma ku guulay sidafan hadii shacabkan in la shaqeeyay nimanka xogtiyo hayni in aan ku dhumaalay sadaano dadkan ka dhibaataan in sheegi may la raay ilaahay noo guulay may la raayis way bas in sheegane meel walba koonfur galbeed kamid oo isin ku sugantay masiin ku jiraan dad ma kiribaatay doontaan hadii ilaahay oo ilaahay dad ma kiribaatay doontaan gacan biraasiin ka qabadaan geeti galan asiin la galaan may laa geeday isin hal uurtaan siin la hulo siin la hal uuridaan eelki bii ka dhaantaan asiin kala dhamaan noon oo isin waas ka daba shaa usidi walaa tii ka dibe way isin sheegane hal wadi siin furo in isin has dhiibtaan uma tii ka midna qataan diintii isin baanta ka sheegaysaan oo may laa is walan jarna umata may laa diigna sheegadaasana walan jarna diin ahaayna kala dhaqamaasa waqti je haleeli taas la siin ogaayna malla kasse shaatigaasi ta tariiga may laadi way siin sheegana kuwaanta wala dhibaatay haytan aadingu aawkingu walaalingu aftagaaw kasse jiditeeri ku yirtee gaariga wala kala dhumadan damaarkii dilan u sii dilan wala antaas arayna gubteen meelada aada ka nool walaalaha ka nool waalidka ka nool ummadeed ku dhalatay ka nool meel koofur galbeedan hayne baayi bakool hayne walaayo ka jiraan mal aragaa jidita kala iska furin yin shabaab nisin lay ma laakin way seen aragaana dadna asiin ah oo ummadeed la ki diraw ina ummadeed ku maadan baabiyan la ki diraw etin shabaab war siin lay dadki kala sa dareeraha baar ma quraan lamba gaari laakin ku seedaw laakin baar loo raaw kana jisa shal dareer laakin baayi bakool shabeeliye bari dhabtaana mashaaqo kor waan isii sababan ah shabaabkiin isin ka jartan raayeenay gadaal mis kanagada isdeeye wala umato ka dhaqmaasan la ka dhaqmaasiin hadii shabaab etin umati bay la raayis sidii umato la waansiin la dhaqma taasina isin ka jartan hadii isin ku wanta waan laakiin way sii sheegay in aan dareen soo doonaa dadka dhilaha tuulul yaraada ma guurtaan joogna waxaan soo marnay tuulooyin fara badan sida Saydheelo Yaaqle Eeldoon iyo tuulooyin fara badan soo marnay oo dambeyn isaan shabaab ku baxsanayeen howlgalkii aan u soo baxnay shabaab waxaan isku helnay tuulul yaraada ma guurta oo qiyaastii 100 km jirta bay dhabo sida madaxweyne Cabdi Axiis uu amarkiisa ahaa in kooxda nabadgelyada shabaab meel walba ay joogan lagu baxsado howlgalada ka socda koonfur galbeedna la dardargeliyay ayuu qorsheen ahaa saakay ku soo baxnay sidaad arkaysaan halkan waxa yaala mid kamid ah kooxda nabadgelyada shabaab oo caadeystay daadinta dhiig muslimka ah howlgal qorsheysan ayuu ku dhintay sidoo kale waxa gaari noo saaran oo sida insha Allah aan digeyn doono magaalada Baydhabo oo dadkan ay arki doonaan bulshada mid kamid ah shabaab oo runtii asagana asagoo lagu soo qabtay waxaan u mahadcelinayaa ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidamada koonfur galbeed oo runtii hari habeen u taagan difaaca dalkeena iyo deegaankeena anagana waxa u garab taagannaa mar walba in aan meel walba howlgal walba oo socda aan garab istaagno aan noqono shakhsiyaadka ugu horeeya ee meelaha dagaalku ku dhacay ama howlgalku ka socdaan anigu sirki warfaafinta waxaan diyaar u nahay bahda warfaafinta daan nahay inaan mar walba u taagnaano howlgal walba oo dhacayo in aan furinta hore ka soo dagaalano waa maasantii wabillaahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullah